كلهم ونعكسن ده وديال وصباح خميس التاريخ ده حيكون بيجنت هاي كوي تمنك بيش لبعد فبراير سنة كلا بكون كوي لبعتن قدو بدا وراك ساكن دين هنكو دقوة وين وحكم دا يولد الصومالية ومركة لكو عليسي إن شركة شاني تمنك بيشان وكدع عيوم قالة قروة حلي أمر بحكو سيسي مدح دا معملادة إني هالكاسي مادان كان قيب قلان شركاسي ميدو مرشحين تم عارضك أو كباق إلا سوي ما هذا الشر دق دق هي حالة السياسة ده دلك أو ولي أحمد عكيرن وده بدك لا إساك ورر كأن أتقد دوان دون تانو حكم النقطة دونا ما مل قبل يدي التاجر سند ولد الصومالي أو ولي كأمسن شرتي أو كباق مدحوين فرماجو هي حق لجها لي سبب تيوا مسنهين هي حق علوس أو كسابسن خلاف سكر دح جلي مدحوين فرماجو هي مدحوينها قل مدوك قارقار iyo filla Soomaaliya oo weynaysa markan hubin muhiim ah qodobadaas ayaad ku daawan doontaan iyo kuwa kale fadlan hadii aad nagu xisbtay nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aynu soo galino waad mahadsantihiin waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeena dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay markala sheegtay in 15ka bishan shirka ka dhacay magaalada Garoowe aan laga bedeli doonin magaaladaas isla markaana halkaasii uu ka qabsoomayo waxa ayna ku amartay madaxda maamul goboleedyada dalka inay halkaasi yimaadaan isla markaana ay ka qayb galaan shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo madaxweynuhu uu markaasii dalbaday in shirka ay ka soo qayb galaan dhammaan xubnaha lagu casuumay inkastoo maamulada Puntland iyo Jubaland ay dalbadeen in shirka la bedelo isla markaana magaalada Kismaayo ama magaalada markaasii Garoowe laga bedelo isla markaana loo bedelo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya hadaba wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya mudane Cusmaan Abuukar Dubbe waxa uu xalay warbaahinta kula hadlay markaasii hoygiisa isagoo sheegay in shirka ay muhiim tahay in la isugu yimaado 15ka bishan magaalada Garoowe waxa uu sheegay in shirkan uu calaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay shir muhiim ah isla markaana loo baahan yahay in aan fasiraad kale laga bixinin oo sida ay tahay shirka looga soo qayb galo wasiir Dubbe oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay inaysan hore uga filaneyn in hadaladii ka soo yare Puntland iyo Jubaland ay ahaa in la bedelo goobta madaxweynaha Farmaajo calaamiyey in lagu qabto shirkaasi waxa soo baxayo hadallo aanan filaneynin oo ah in la bedelo goobtii uu madaxweynuhu ku baaqay in lagu qabto shirka oo ah caasimadda Puntland ee Garoowe oo ah magaalada nabadeed waxaan rabnaa in dalka doorasho ka dhacdo iyadoo markaasii la hirgelinayo heshiiskii 17kii September ayuu yiri wasiir Cusmaan Dubbe sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inay markaasii tixgelinayaan baaqay ka soo baxay golaha amniga ee qaramada midoobay kaasoo ahaa in dhinacyada siyaasadda ay isugu yimaadaan shir degdeg ah si looga gaaro khilaaf ka hareeyay doorashada halka madanbeysa isla markaana loo gudagalo arimaha doorashooyinka Soomaaliya ka dhici lahaa sanadkan geesta kale war saxaafadeed ka soo baxay xalayto golaha midowga murashaxiinta Soomaaliya ayaa walaac xoog leh waxa looga muujiyay jahwareerka iyo hubanti la'aanta xaaladda kala guurka ah ee siyaasadda dalka golaha ayaa qoraal markaasi uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay ka walwalsan yihiin in madaxweynadkii hay'adaha dastuuriga ah uu idlaaday iyadoo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo looga gudbo markaasi xilligan kala guurka ah golahu wuxuu ku baaqayaa in markaasi ay shir degdeg ah isugu yimaadaan dhammaan saamilayada siyaasadeed ee dalka si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskii doorashooyinka 17kii September golaha waxa uu taageerayaa soo jeedinta dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland iyo gudoomiyaha aqalka sare ee ahaa in shirka markaasi lagu qabto magaalada Muqdisho lana ballaariyo ee ka soo qayb galayaasha beesha caalamkana ay goobjo ka ahaato ayuu markaasi lagu yiri qoraalka ka soo baxay midowga murashaxiinta mucaaradka sidoo kale war saxaafadeedkan ka soo baxay golaha midowga murashaxiinta waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu hadda kadib yahay murashax markaasi iyaga la mid ah shirka la qaban doonana uu ka soo qayb galo isagoo shakhsi ah waa hadii uu yahay murashax ayay yiraahdeen mucaaradka golaha waxa uu cadeynayaa in mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne muddo xileedkiisu dhamaaday shirkana uu kaga soo qayb gali karo oo kali ah murashax la mid ah murashaxiinta kale ee u taagan xilka madaxweynenimo haddii uusan tartankan ka tanaasulin ayaa lagu yiri qoraalkooda ugu dambeyntii golaha murashaxiinta ayaa ku baaqay in la dhowro sharciga iyo kala dambeynta oo aan madax muddo xileedkoodu dhammaaday
aan shacabka markaasi lagu sii dul haynin sida ay hadalka u dhigeen. Golahu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee deganaan inay markaasi muujiyaan ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta. Golahu waxa uu ka digayaa in shacabka lagu dul hayo mas'uuliyiin muddo-xileedkoodii dastuuriga ahaa uu idlaaday, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay golaha midowga murashaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya. Waxaana weli markaasi cakiran xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliyana uu ku baaqay in shir kale oo looga tashanayo doorashooyinka dalka lagu qabto magaalada Garowe, islamarhaantaana 15-ka bishan uu shirkaasi qabsoomo, walow ee madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayay shirkaasi ka biya diideen, islamarhaantaana ay ku baaqeen in shirku uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaybaha kale ee wararkeena, haddii aynu sii eegno oo wararkan la xiriira maamulada taageersan ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan weli wax wara ka soo saarin go'aankii uu ku dhawaaqay madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa in kulan wada tashi ah uu ka dhaco magaalada Garowe, islamarhaantaana madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isugu yimaadaan. Maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa weli go'aankaasi aan ka hadlin, mana aysan soo dhoweyn, mana aysan diidin, halka maamulada Jubbaland iyo Puntland ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan shirkaasi iyagoo soo dhoweeyey, balse markaasi isku raacay in magaalada Muqdisho shirka loo raro, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay dalbadeen in shirkaasi lagu qabto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in Farmaajo uusan Puntland kala tashan shirka uu markaasi ku baaqay, sidaasi daraaddeedna ay dalbanayaan in lagu qabto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa isaguna sidoo kale waxa dhankiisa caddeeyey mowqifka ah in kulanka lagu qabto magaalada Muqdisho. Alaaba madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu waxa ay markaasi isku mowqif ka yihiin siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda ay markaasi kaga soo horjeedaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay markaasi alaaba dhaliil xoog leh u jeediyaan, iyagoo markaasi madaxdaasi qaarkood ku tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isagu ka dambeeyey inuu fashilmo shirkii dhuusamareeb 4 ee dhowaan lagu soo kala tagay, halka madaxweynaha Soomaaliya uu isaguna ku eedeeyey madaxdaasi in ay diideen in shirkaasi wax horumar ah amaba wax natiijo ah laga gaaro, inkastoo labada sheegasho aan la kala caddeyn karin midda runta ah. Ugu dambeyntii, xog aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Xogtan oo aan ka helnay ilowareedyo ku dhowdhow Qoorqoor ayaa waxay tilmaamaysaa in khilaafka uu ka dhashay kadib markii uu madaxweyne Farmaajo ka carooday go'aanada ay soo jeediyeen guddiga madaxweyne goboleedyada intii uu socday shirka dhuusamareeb 4, kuwaas oo loo xil saaray arrinta gado guddigaas oo uu Qoorqoor markaasi isagu qayb ka ahaa. Guddigaas ayaa soo jeediyey arrimo ay ka mid ahaayeen in doorashada garbahare ay maamulaan guddiga doorashada Jubbaland, balse ciidan amni Soom ah ay amniga sugaan, taasi oo madaxweyne Farmaajo uu aad markaasi uga hor yimid. Guddigan oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa sidoo kale 4 bishan Februari ku taliyey in markaasi gobol walba arrimihiisa si gaar ah u xalisto, taasi uu ka biya diiday madaxweyne Farmaajo. Sida la fahamsan yahay, kulan ay guddigaas madaxweynaha kula yeesheen dhuusamareeb habeenkii ugu dambeeyey ayuu madaxweyne Farmaajo si carale uga hadlay amaba uu la waramay Qoorqoor, kana dalbaday inuu ka haro arrinta gobolka Gedo. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu sidoo kale Qoorqoor ku eedeeyey in uu markaasi la saftay Axmed Madoobe, taasi oo Qoorqoor uu beeniyey isaga oo sheegay in uu xil raadis markaasi kaliya ahaa. Khilaafka ayaa markaasi siiba laba kacleeyey kadib markii Qoorqoor uu ka warhelay in madaxweyne Farmaajo uu raadinayo muddo kororsi iyo awoodda talada doorashada lagu wareejinayo baarlamaanka, taasi oo meesha ka saaraysa saameynta dowlad goboleedyada ay markaasi iyagu qaadanayaan. Xubno ka tirsan Qoorqoor waxay markaasi xaqiijiyeen in guuldarro uu ku soo dhammaaday dadaallo lagu dhexdhexaadinayo Qoorqoor iyo Farmaajo, ilo ku dhowdhow madaxtooyada Galmudug waxa ay meesha ka saareen suurtagalnimada
in qorqor uu warbaahinta la hadlo maalmaha soo socda isagoo faahfaahin ka bixin doona waxyaabihii ka dhex dhacay shirarkii ay albaabadu xirnaayeen ee dhuusamare bafar. Qorqor ayaa horey u qabay tabashooyin kale oo uu ka tirsanayo xukuumadda federaalka oo ay qayb ka ahayd in markaasi loo diiday in ciidamada gorgor ee dhuusamareeb ku sugan ay sameeyaan howlgallo amni oo ka dhana al-shabaab, taasi oo culays badan ee ka qaadi karta al-shabaab oo ku sii xoogaysanayay galmudug. Tan iyo markii uu xukunka qabtay qoorqoor, waxayna dhowr jeer markaasi iyagu siyaabooyin kala duwan u weerareen caasimadda galmudug dhuusamareeba. Intaas ayuu ku dhan yahay. Tan mar kale wararkan wararkoodii xiga dib ugu kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.